gabadha dhalata inuu dishcunka qamarka ma ina dharbaxd laba lugantay qabtay dhulka guracayd labada lugood ay ku dhigtay derbigay ku garacay xaafad weynta bilan ee magaalada guracayl waxa ka taagan dhacda xanuunkeeda wadata kadib markii halkaas lagu dilay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo daadiisa lagu sheegay hal sano xaaladdi shee xabiibi xirsi cilmi oo ah hooyada ilmaga yar ee geeriyooday sababta wiilkan ay hooyaday dhashay u dishay ayaa lagu sheegay khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo qayb ka mid ah qoyskeeda meedka ilmaga yar ayaa la geeyay saldhigga magaalada Guracayl waxaana xabsiga loo taxabay xabiibi xirsi cilmi oo ah hooyada dhashay ilmaga yar ee geeriyooday halkan waa hooyga uu ka dhacay falka dilka waxaana ka jirta xaalad ka duwan xaaladii hore dadka ku nool hooygan ayaa ii dhaafin waayay wiil ayaa halkan lagu dilay iyadoo ay muuqato mahadada iyo argagaxa ay ku beertay dhacdadan xaafad waxaan joognaa bilan maanta dabada saac 14 daqiiqo ayaa hooyo cunugeed meeshaan ku dishay wiilkan hal sano jir waaye baraankan taagneen waxaan arkay cunugii oo inay waxa ay waxa ku dishay xabiibay waxaan cunugii waan dhoway dhibay cunugii halkaas asagoo rafanayaan ka qaaday cunugii ka dhibteeda aan saarina laba mar oo korkay ku halaaqood cunugii naftana way ayday wiilka abisa qabay wiilka abis murka oo qabayna wiilka waxay ku soo kala tagaan amal xumo aabada yar iyo way u timid markay u timid cunugii cidii waxay dhahayaan gabadhii aan rafnaa aabada waxay gabadheen isii maayo inaa ayay gudgii aan ka xiga gabadha ninkeeda qaaway aabada ay ku tiraabay qoobayda aabay ninkeega waan rabaa aabay intay ka cabsay gabadhii cunugii ay jeshay labada lugood ay ku dhigtay derbigay ku garacay nimankii nimana xaafada kimid ma keenay ninkii la keenay cunugii waxa isku go'ay beerkii iyo intay caloosha xana isku go'ay maskaxda isku furanta cunugii dhig baxa dhibteeda qaan saaray isbitaalka waxa leeyahay cunugaan la geeyay cunugaan nafaqad waay dhabteen ku sii cishtay mariga hadaan wada ilaa imin ka xataa iska maana siiban waa wada dhig cunugu ma ku joog banaankan joogay qeyliisan ku soo orday laydo markii dambe iyadoo si tuur ahaan oo imidkan kalena wiilkan kala ka qabo maagay wiilkan kala isagana halkaas ku dishay aka dareenan caadi ahayn ay galay ilaa haddii taa wadniga caadi maaha qof xamilan waan ahay ilaa haddii dhabarkii man cirka ay xanuuna naxdin cunugaas aan ka qaaday awgeeda leh gabadha dhalatay inuu dish aan ka qamar ka maayo dhar baxday laba lugantay qabtay dhulka guracayd waa markii ugu horeysay ee dhacdo caynkan oo kala ah ka dhacdo magaaladan waxaana dhacdadan si weyn looga hadlayaa magaalada Guracayl ee gobolka Galgaduud Cabdinaur Ciise Qalamad warbaahinta Shabeelle Guracayl si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta